والسلام على رسول الله. مقعي وحويان دكتور عيسى نور نيبان قدوميها جامعة برعو وحنا دوم هذا علينا أرضي ذي ذا كلية اي سي تي ذا جامعة برعو كاكان انشبسي و in fact input كسو علينا سا جامعة سي حق تدور رسو اي ماركتي وحبادن دوكومنت كريان كامل كان كقدبه أن واحد شرطة كام عدو أن حالة دي دقود مركا لغا ورمو وحوين وا كام عد أيدت كرهر برعو سمستين أن دولد دانا هوستكتا مركا أن كام عدو واحد بلابنتي باهي كيمي أوديد مجتمع دحديسة يو كبولة دو بري أوردان ومركا أن لهم بكام عدو تلكو نسو غارين أيالا بلابي 2004 halkaas ay kasoo bilaabantay jaamacaddu marka waxay ku timid baahi really looga baahnaa marka dadka dhexdiisa oo mujtamaacu u baahnaa ay ka timid jaamacaddu waxa lagu bilaabay dhowr kulaydood oo kooban muhiimadda ugu weynna waxay ahayd maadaama gobolku yahay gobolka xoolaha ugu badan Soomaaliland in la helo dhakhaatiir u adeegta xoolahan tirada leeg oo dhowr milyan oo xoola gaaraya markii dambe laakiin tadawurku wuxuu keenay in jaamacadda baahiyaha wadad fakalyo kale loo furo oo ay markaa imka jaamacaddu waxay maraysaa ilaa 8 fakalo muhiim ah iyo dhowr department oo ka hoos farcama sida kulayda caafimaadka, kulayda xanaanada xoolaha, ICT-da, engineering-ka, social sciences, community development education, sharia and kuwaas ay ka koobantay. Waxaa kaloo raacay telecommunications, iyo environmental science oo dhowaan kusoo kordhay. Jaamacaddu hadda arday badan baa ku jirta oo kala jaajaada oo isaga yimi Burco gobolka Togdheer iyo gobollada ka bareeya labadaba isaga yimi. Jaamacaddu waxay leedahay governance ama xukun, xukunkeeda waxa weeyaan waxa ugu sarreeya guddida sare ee jaamacadda oo la yiraahdo Board of Trustees. kuwaas baa dabeetana waxaa hoos yimaada gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hoos yimaada. Dabeetana waxaa ka farcama maamulka hoose ee kulliyadaha ayaa waxay leedahay waxa la yiraahdo Senate oo ah madaxa diimamka ayaa isugu yimaada kuwaas oo ka arrimiya waxyaabaha jaamacadda lagu kordhinayo, waxa laga dhimayo, problems-ka la kulma, meetings-ka la jaajaada qaata weekly-a ayay dabeetana ku socotaa. Jaamacaddu waxay leedahay saaxiibayaal dibadda jooga oo la yiraahdo friends oo Europe, America, Africa, meelahaas oo dhan kukala daadsan. Waxay leedahay xidhiidho jaamacadda caalamiya, waxay la leedahay xidhiidho iskuullo gaar ah oo hooseeya danaha jaamacadda. Dadkaasi inta badan koronahan dhacay awoodeed iminka socodkii inkastoo yaraaday, haddana waxa weeyaan iminka virtualiba ama xagga online-ka ayaa laga soo galaa. Jaamacaddu waxay iminka tamaniyeysaa ama himiladeedu ay fikseynaysa waxa weeyaan inay soo saarto arday tayo leh. That's the point I don't seem to talk to. Waayo jaamacadihii waxay badan yihiin, sidii loo regulate gareeyana weli way jilicsantay oo policy-gii dowladda weli taf maaha. iyadoo waxaa ka go'an markaa ay particular la tahay inay soo saarto arday tayo leh, ardaygaas oo helaya wixii aqoon uu u baahnaa ee jaamacaddu ay karaysay. Higsigeedu waxa weeyaan in jaamacaddu maaragtay Burco ay gaadho daafaha adduunka. Bismillah. Magacaygu waa Professor Cumar Cismaan Xirsi Xiis baa la yaqaanaa, waxaana ay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco. Waxaan jeclahay halkan maanta inaan laba qodob in yar ka taabto. Qodob waxa weeye tayada tacliinta jaamacadda Burco. Tayada tacliintu sideedaba waxay leedahay meelo laga qiimeeyo. Waxa ugu horeeya bay'adda waxbarashada ama environment-ka. Jaamacadda Burco waxay leedahay bay'ad aad u qurux badan oo munaasib ku ah waxbarasho oo runtii lagu majeerto. Waxaa kale oo ay leedahay manhajyo
dhameystiran oo dheelitiran oo kulliyadaha iyo department-yada kala duwan ee jaamacaddu ay isticmaalaan waxay leedahay macallimiin qualified ah oo ku haboon inay wax dhigaan waxay leedahay quality assurance department very strict ah oo runtii aad iyo aad u ilaaliya tayada tacliinta jaamacadda Burco waxyaabaha qaarkood loolama yimaado sida ay ugu adag tahay ilaalinta tayada tacliinta waxa kale oo aan doonayaa halkan inaad ka sheego qorshaha dhow ee jaamacaddu ay ka leedahay xagga academic-ga ama tacliinta horta waxaanu dhawaan furnay faculty department la yiraahdo telecommunication engineering oo cusub waxa kale oo aanu furnay public health iyo microbiology program oo master ah waxaanan ku tali jirnaa dhowaan haddii la ka dhigo inaanu furno faculty of law iyo faculty of language kulliyadda luqadaha inahaas ayaanu iyagana ku tali jirnaa dhowa salaamantiin bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa maxamed nuur cabdi waxaan ahay human resourceka ama madaxa shaqaalaha ee jaamacadda Burco xafiisku wuxuu aasaasnaa muddo imika dheer laakiin anigu waxaan joogay muddo sannad ah xafiisku waxyaabaha jaamacadda oo qabto waxaa ka mid ah helitaanka ama keenitaanka shaqaale arbisan tababaran aqoon fiicanna leh at the same time wuxuu sameeyaa tababarka iyo kobcinta aqoonta iyo kartida iyo xirfadda shaqaalaha kontroolka iyo dabagalka ku dabagalka shaqaalaha shaqadooda iyo kor u qaadista iyo wacyigelinta shaqaalaha at the same time waxyaabaha kale oo xafiisku u qabto jaamacadda waxaa ka mid ah in uu keeno ama uu kor u qaado sumcadda iyo wanaagga shaqaalaha ka shaqeynaya jaamacadda بسم الله الرحمن الرحيم مغعي بوا حمسة جبريل إبراهيم وحان كمده هاي شقالها جامعة برعو غارهان إمنك وحان هاي Student Affairs Officer حفيس كاني وحفيس آدو بلادن وهذه يجر لكو تلمامو جامعة ديودن وغوريس حفيس كاني وحو xiriir la leeyahay oo shaqadiisu gashaa dhinaca akademiga way gelaysaa dhinaca non akademigana way gelaysaa wuxuu shaqadiisu laba teetalo waaweyn wuxuu ka hadlaa student rights iyo responsibilities maxay ardaydu xuquuq u leeyihiin maxaa ardayda laga rabaa waxaa laga rabaa taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo taas laga rabaa ardaygu inuu qabto magacaygu waxa weeye Cilmi Sicid Jaamac ka mid ah qaybta xisaabaadka qaybta Department-iga Finance-ka iyo maamulka marka xafiiskaygan aan joogo jaamacaddu wuxuu qaabilsan yahay maamulka iyo maaliyadda bismillaahir rahmaanir rahiim marka koobaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay Ilaahay halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna waxaan leeyahay falillaahi alxamdu allaahumma salli calaa muxamed marka labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda oo runtii dadaal aad u badan jaamacadda geliyey si ay halkan ay maanta joogto ay kor uga sii kici lahayd waxaa kale oo aan u mahadcelinayaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda oo isaguna dadaalkan la mid ah geliyey aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxaa kale oo halkan aan uga mahadcelinayaa shaqaalaha kala duwan ee jaamacadda hadday noqoto imaamka kulliyadaha iyo hadday noqoto shaqaalaha kale ee waaxyaha kala duwan
كلية ديانا آدي آد أيانا بمهد علينيا وحكرا أهلكم عن آدي آد وبمهد علينيا أرضيد القودحان شامعة برعوه ورمتي أخلاق وناك يددال آد وفربضان كشاقية قارهان وحان هلكم آد ويسي مهد علينيا أرضيد كلية دي سي تيغا ورمتي موتيهي دادال ليرادة وحتى أي كمت هاي دادالان أي موتيين أرضيغا حتى يمكن أن يقضوا بأي برنامج كان ويسوه كمدا أرضيد كلية دا ورمتي وحي أي برتين وحي أي برتين كلية دي دي بقسو علي آد يا آد يعني يقرأ يقوم هاد علينيا وحكا لأو على هلكم دوني أنا نتكلم دا أقو أساس كي كلية دا كلية دي سي تيغا وحالا أساسي لبادي كونية طوانكي سببت الله أساسينا وحوم بيها يتهنتي باهي مركات هالي قبلك سي أي باهي دا أبو حسا كان عدو كان عدو باهي دا أبو حسي فلله الحمد مليه دينا ما أنت وحي كم مغضان قبلك إيا وضن كأوردن أي كم مغضان تاسنا آديا هي نقوم هاد علمية أرضايدا لما أنتود وان سلام يا مركاز وحان ليهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلية دا وحا كبحي رمتي دفع ذكر الدوان أيا كبحي كلية دا دفع دا هادا بحي ساوا دفع دي سيديداد وي مركات الدوان دفع دوض وحرق أيا كبحي مها كلية دو واد قرن كريسات الدوان دفع دوض وبحي وارضي آدو فرابلم تاني لاهي من قبل عرنينا فلله العمد هالكي مرايسو ما انت كلية دو ما انت وحي مرايسا ميل آدو ونعكسن وأي وقت باتشري كلية دو أي صامرتو إن معلمين تا هرقيسة اللوغة طوانو ومعلن هرقيسة كيما داقو لغو ما انتنا كلية دوحة لغاية مريهي دي أما أرضي دي كبحي أيام مانتا أيام مانتا لغاية تاسنو ووح إلهي لوغو مهد نقو يعني قلب كما انت كلية دي يالا كلية دو مرمو مرحلات بي صامرتي قلب فرابلا با ما انت كلية دي يالا قلب كيالا وحكمي دي روتر اسكي با يالا سويتش اسكي با يالا سيربر اسكي با يالا وحاسو دان ايا يالا وحيالا بضان كل من تجيني نايمكا وهي كلية دو غرومر أيه بس صعطاء، وحيلها كلية وقف صامي، كلية وقف صامي، وحيلها بدن أيه وقف صامي، ويكملي جين أنت هسود في عدود كلية وأي صار صارتو، إن كلية ريسيرش أي دي آر صو، وحيلها بدن كلية وقف صامي، مركا واحد بدن ناوي صار صعطاء إن شاء الله بإذن الله تعالى، مركا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، قبضني دا. این چون نحوی اون چه مادی برا کارهان نوا دیپارم کی میکاله بروتریگا این وحنا ور بیحین خوبن خب بیحین ایا دیپارم که میکاله بک یه تاریخ دل اساسی سیدو خلو وحنا ور بیحین خوبن انشالله خب بیحین دانا این هیکسیگا یه میلادا مستقبل که میکاله بروتریگو ليهي إن جدهن يتعرقهم با ملكة البروتري أساس كيسو حقد الشيء باهي بلشو جامعات جدهن أدرس أي سماي ساي وكل أكتر بلشو ديه باهي دو قبض سو إن لصو صارا ضد برتاي حفرت زاو كقلا بيسان علمت الشيء باركا أيار تكين ستي جدهن جامعات برعينة يلا تصو ملكة البروتري او گذاهن لب کو او حتاگر به حدودیه های دختر که جوابه کسای باهی لبروتری و این تبدیل باهی سامین تو سکولیهین قف کبیشین که دوین تیسه مکاسی الله حالا قف حفردیله قف کبیشین که نصفی عنو باره جواب صحه اولوکر سونی لصو صاره دختر کن و اسکو حالیه جواب تا که بعد اینو دوید و گوره نوح لگا مربان قطعی این لحلا ارز کدام استرن علمی که شی بارکا کوده هم به این و دیگری مدرسه آن سفر صنع تاریخی لاساسی نلوا دکمه توی تون که به هیت دفع دیگه ریسی نه حدی قرن چی میشه انشالله استان از کلام دکمه کویل استان که کوچرنو این وارا لوا کلاسون من داری تکلیم کاره من داری تکلیم که دنبه ای قرن چی میدونه این کلاسیه دنای اسکوپری هنی مکه و آفر کلاس اسکوپردن و کلاس سرایی. این تاسو از تاریخ دا
هي سيدة كتسمي إن لاب لغا أساسة جامعة برعا إن هيكسيغا إيهيم لدى جود إولي يهي واحدة لاب قاي لادا حي أمريكا لابروتري ودون يوين محطة لي هيرا وحوياً كاقب تريدا إن بلوشادة جود هانسو مال لان إن لغا حاقب تيرا أولي هيرا داد حفرد دي شاي بارك غرانيا وأن تصوت كوبات صلابات نوحويان غوبر كوديسة إن دقاتير تكهر بشا قودهان أي كتب لغا تاغيرا سيدي أيوهي للهايين داد حفرد دي محيطولي يأقونتي لشاي باركا أنيقا يعني مقعي وحويان يعني إبراهيم إسمال إسماعيل وحانا هاي يعني دينك كليادة بيراها يدقانك أن كليادان بيراها يدقانك وحالا أساسي لابد يكون يطبانكي waxa ka baxay lotki afraad ayaa hadda baxay waxa baxay lotki saddexaad ayaa ka baxay kulliyadan markii hore waxay isku jireen kulliyada xoolaha iyo beeraha ay isku jirtay isla sanadkan 2022kii ayaa kulliyada beeraha waxaan laga dhigay kulliyada beeraha iyo deegaanka oo waxay ka koobantahay imi kala kulliyadooda kulliyada deegaanka oo lagu baranayo culuunta deegaanka iyo kulliyada beeraha oo lagu baranayo culuunta beeraha muddadii ay jirtay kulliyadani marka laga soo biiro beeraha waxay sameeyeen progress bay sameeyeen marka laga eego dhinacyada xagga maartay manhajka way manhajka waxa weeyaan si wacan baa loo review gareeyay dad international analysts way naga qayb qaateen oo maaragtay si wacan baa loo eegay loo hormarsiyay si uu u noqdo mid ka jawaabaya baahida ka jirta dalkeena oo aanu san noqonin culuun ku saleysan maaragtay baahiyaha meel kale ka jira laakiin si uu u noqdo mid ka turjumaya waxa ka jira dalkeena haday tahay xagga shaqo abuurista haday tahay baahida iyo mushkiladaha haysta dadka ayaa lagu saleeyay beeralayda ha ahaato xoolo dhaqatada ha ahaato deegaanka ha ahaato kulliyada isbedelada samaysay waxaa ka mid ah waxaan sameynay xiriiryo kala duwan mid aan la sameynay hay'adaha caalamiga iyo jaamacadda dibadda waxaa jira laba jaamacadood oo la galay heshiis jaamacad waxaa weeyaan Netherlands bay ku taalaa Van Hall Larsen Applied Science baa la yiraahdaa jaamacadda waxaanu heshiis ka galnay dhinaca kordhinta tacliinta oo already waxa jira imika short courses ka gaaban oo macallimiinta la siinayo iyo ardaydaba waxa kale jira hadda la buuxiyay maartay master program oo hal sano ah oo ay macallimiintii ay buuxiyeen iyo in jawiyada nala partner ka nala iyo sidoo kale dawladda ku dhowdayna aan wada shaqeyno oo aan iyagana ka qayb gelinay si ay uga faa'iideystaan oo loo kor loogu qaado aqoonta xagga dawladda haddii bedelkeeda leeyahay xagga injowyada iyo xagga jaamacadda tayada aqooneed waxaa kaloo jirta jaacad kaloo hindiya oo iyadana xiriir la leh oo soo far qaararka qaarkood iyana ka qaadanay kursooyin iyo kuwo kale oo maaragtay jaamacadda oo iyagana ay hadda noo socdaan xidhiidhiyo sidee nooga caawin lahaayeen hadhow marka ardaydu ay ka baxaan halkan si ay ugu heli lahaayeen inay tacliin sare sii helaan waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha mustaqbalka doonayna inaan gaadhno waxaa la yiraahdaa seed bank dalkeena seedkii baa lumay berigii hore aanu isticmaali jirnay tayada lahaa marka si loo helo seed wanaagsan waxaan sameynaynaa inaan maartay sameyno daraasad ku sameyno sidii loo soo celin lahaa haruud wanaagsan oo cimilada la qabsan karaya iyo galleydii iyo maartay digirtii intaba waxaan xoogga saari doonaa dhinaca cuntada waana shayga qorshaha noogu jira waxaa kaloo jira qorshaha noogu jira in aan soo saarno dad very competent oo wanaagsan oo tayo leh oo aqoon leh oo waxa dhacda imanka ardayga waxa laga yaabaa inuu xaggii siyoriga uu meelahan laga qaato aan practical-ku ku liito laakiin inaan manhajkaygu uu noqdo 50-50 bismillaah alxamdulillaah salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam magacaygu waa doctor axmed saciid ismaaciil waxaan ahay hormuudka kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda barco waxaan joognaa ofiska kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco kulliyaddan haddaan warbixin kooban ka bixino waxaa la aasaasay 2004 oo isla waqtigii jaamacadda Burco la furay ah waqtigaas waxaa lagu furay jaamacadda Burco saddex kulliyadood
oo ay ka mid tahay kulliyadani kulliyada businesska iyo kulliyada shariicada aan ilaa waqtiga kulliyadani waa ay dhisnayd waxaana ahayd kulliyadii dadka ama mujtamaaca gobolka degan ay daneeyeen maadaama oo dalkan dadka degan ay xoolo dhaqatay yihiin waliba xoolo dhaqatadu ay gobolkan u badan tahay saalada ugu weyn waddankii Soomaaliya la isku oran jirayna ay ku taalo gobolkan waxa ugu badan ee dalkan uu dhoofiyo ay xoolo nool yihiin waxa aad loo daneeyay in la helo dhaqaatiir xoolaha xaru u maraysa caafimaadkooda ka shaqeysa ilaa waqtiga waxa ay kulliyadan soo saartay 180 dhaqtar oo dalka oo dhan ka shaqeeya haddii tahay wasaaradda xanaanada xoolaha haddii ay tahay goobaha gaarka loo leeyahay ee xoolaha lagu dhaqo iyo goobaha waxbarashada ujeedku waxay ahayd in gaafka soo galay xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha muddadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burbursaneyd 20 sano ahayd maadaama aan la soo saarin dhakhaatiir dalka oo dhan gaafka in ay buuxiso dhakhaatiir la helo iyo in la horo u mariyo culuumta ku saabsan caafimaadka xoolaha iyo xoolo dhaqista بسم الله الرحمن الرحيم مقعد أحمد موسى إسماعيل وحا أنا قيبتا بوس كراتويت كا ماستر بروغرام كا أيان كاهي أسوسيت دين رنتي مركا لغا هلايو جامعة دبرو وحا قولوين واحد إن أي چران چران دي لبادة وحبرشادة أي بلو دي qaybtaas waxa la bilaabay 2017kii ayaa la bilaabay runtii oo ay ahayd qaybtii ugu horeysay la kiciyay waxa lagu saleeyay waxay ahayd baahida jaamacadda guud ahaan iyo baahida gobolka in qaybta master programka la sameeyo waliba khaasatanna jaamacadda Barco baahideeda waxa la doonayaa in soo saaro dad shaqaala oo tababaran oo scholarisa oo macallimiina marka waxa laga bilaabay markii ugu horeysay la bilaabay in qaybta researchka maadaama in ognahay jaamacaddu inay 3 rukun ka kooban tahay oo rukunka teaching and learning wax dhigista iyo waxbarashada iyo rukunka bulshada arrimaha bulshada iyo taageerideeda ah iyo rukunka cilmi baarista marka rukunka cilmi baarista si kor loo qaado waa in la helaa dad xirfadii cilmi baarista ka dhisan oo xooga taasa kaliftay in marka qaybtaas cilmi baarista la sameeyo marka runtiina research isku dhameystiran oo qaybta quantitative-ka iyo qualitative-ka iyo mixed saddexdaba leh ayaa la bilaabay sidoo kale waxa runtii iyaguna isla qaybta lafteeda laga bilaabay waxay ahayd qaybta loo yaqaano leadership and management oo aan ugu talagalnay dadka kulliyadaha madaxda ka noqon doona ama hormuudka ka noqon doona dadka dugsiyada sare maamulayaasha ka noqon doona jaamacadda iyo kuwo kale gobolkaba in laga tababaro laga dhiso dhinaca skillska leadershipka iyo dhinaca managerial skillska labadaas qaybood marka kulliyadaas labadaas farac bay ku bilaabantay postgraduateku runtii waxa guul ahayd in dadku ay dadkii bilaabay ee isdiiwaangeliyay ay ahaayeen dadkii ugu magaraansa muuqa weynaa marka loo eego gobolka ay ka mid yihiin hormuudyadii kulliyadda ay ka mid yihiin maxay ahaytay maamulayaal ama dhakhaatiir ama iskuullo ama meelo kale jooga ayaa runtii ku bilaabmay bismillaahi raxmaan raxiim السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام كل يعني وحنا جونا عاوة حفيزكي كل يدا تلكوميونيكيشن انجينيرنج رونت انجينيرنج كان عاد برعو وحوش شقيا لو ديبارمن ويان وديبارمن سيفل يا ديبارمن تلكوميونيكيشن ديبارمن كسيفل كي وحوش شوتشي مدو نوكا يلا دي لطكي لواد بحي لطكي كواد وبحي كي لواد وشرا عاوة حنا برضو نفرنا لنا الكور بحنا بالغيب تن تلكوميونيكيشن كا ardayd waxay maraysaa runtii semester 2 oo waxaynu bilownay sanadkan gudihiisa
waxaan qaadanay dafcadii koowaad baan qaadanay oo imika maraya een semester 2 maraya runtii een kulliyadu waa kulliyad cusub oo gobolkeena ka cusub burca ahaan jaamacadda burcaan ay ku dhiirtay in ardayda gobolka togdheer ay ugu heeliso sida ay u soo gaarsiin lahayd kulliyada telecommunication engineering runtii waxay taabanaysaa aqoonta casriga ah ee imika dunida taala qayb badan oo kamid ah hadii aan lahayd qaybaha isgaarsiinta hadii aan lahayd qaybahan kala duwan ee information technology-ga oo dhan qaybihiisa kala duwan ardaygu ku baranaya waxa soo bixaya hadhow marka kulliyadu ay ardaygu kulliyada dhameeyo waxa soo baxaya arday ka dhisan practical ki kulliyada oo dhan oo dhameystiran arday ka dhisan baa soo baxaya waxa kale oo soo bixi karaya arday ka jawaabi karaya oo ka shaqeyn karaya qaybaha kala duwan ee transmission-ka ee ay ku shaqeeyaan shirkadaha isgaarsiintu runtii higsiga aan doonno waa ka inaan soo saarno arday dhisan oo aqoontiisii iyo xifradiisii iyo kartidiisiiba wata imikana waxaan ugu baaqayaa ardayda cusub ee sanad dugsiyadan doonaya inay jaamacadda soo galaan inay kulliyadda ku soo biiraan oo ay nala eegaan runtii kulliyadda waa loo diyaariyay laabkeedii oo qaybo kala duwan leh qaybi imika waynu haynaa qaybta kalena haddii ilaahay ka dhigo waxaynu soo gaadhaysaa sanadka soo socda gudihiisa ayaynu soo gaadhaysaa aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu